Itoobiya ayaa Turkiga ka dalbatay inay ka iibsato diyaaradaha nooca aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano Bayraktar TB2, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee Reuters. Dowladda Turkigu waxa ay muddooyinkii u dambeeyay ay diyaaradahan aan duuliyaha lahayn ay ka iibisay dhowr dal oo ay ku jiraan dalalka Waqooyiga Afrika. Mid ka mid ah diblomaasiyiinta arrintan u dhow daroola oo si dhow ula socday ayaa waxa uu sheegay in dowladda Marooko ay heshay qaybtii koowaad ee diyaaradahan aan duuliyaha lahayn oo ay dalbadeen bishii May ee sanadkii aynu soo dhaafnay ee 2020-ka. Waxa uu intaa ku daray sarkaalkaasi in Itoobiya ay qorsheynayso inay soo iibsato diyaaradaha nooca daroonka ah ee Turkiga, kuwa oo lagu farsameeyay gudaha dalkaasi, lehna tijaabooyin casri ah iyagoo wax ka dili karaya masaafooyin aad u fogfog. Qorshaha ay Itoobiya ku sii iibsaneyso diyaaradahan ayaa waxaase laga bixin wax faahfaahin ah. Heshiiska ayaa waxaa sidoo kale la sheegay inay qayb ka tahay bixinta qalabka dayactirka iyo in Itoobiya loo tababaro ee duuliyaal iyo sidoo kale shaqaalayaal ka howlgalaya diyaaradaha. Inkastoo ila wareedyadu aysan wax badan aysan ka sheegin tirada diyaaradaha ay Itoobiya doonayso inay Turkiga ka iibsato, sida ay qortay wakaaladda wararka ee Reuters oo warkan ah isha ugu weyn ee laga xiganayo. Hase ahaatee, arrinkani waxa uu carageliyay dowladda Masar oo ka carowtay in Turkigu uu ka iibinayo diyaaradahan dowladda Itoobiya, kuwa oo uu ka dhexeeyo muranka biyaha. Dowladda Suudaan ayaa sidoo kale aan ku farxin iibinta la sheegayo in Turkiga uu ka iibinayo diyaaradaha daroonka ah dowladda Itoobiya. Dhanka kale, waxyaabaha uu Turkigu u dhoofiyo dalalka Itoobiya iyo Marooko ayaa sare u kacay dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay marka loo eego xogta ka soo baxday shirka ganacsatada dhoofinta Turkiga. Itoobiya ayaa qalabka difaaca cirka ee Turkiga ka soo dhoosatay 3 bilood ee ugu horreysay sanadkan, waxaana uu kordhay in ka badan ee sanadkii hore, markaasi oo uu ahaa $51 milyan oo dollarka Mareykanka ah. Sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee Reuters, qorshaha Itoobiya ay kaga iibsaneyso Turkiga diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ayaa waxaa ka carootay dowladda Masar. Laba ka mid ah saraakiisha gaashaandhigga Masar waxay u sheegeen wakaaladda wararka ee Reuters in Qaahira ay ugu baaqday midowga Yurub iyo Mareykanka inay soo farageliyaan si looga hortago heshiis kasta oo suuragal ah oo Itoobiya iyo Turkiga ay ka gaaraan arrimaha gaashaandhigga. Walaaca Masar ay ka qabto Itoobiya ayaa la xiriira muranka u dhexeeya labada dal ee ku saabsan dhismaha biyo xireenka wabiga Niil, kaasi oo sare u kacay sanadkii aynu soo dhaafnay iyo bilowgii sanadkan 2020-ka. Heer la isla gaaray in diyaaradaha dagaalka ee Masaaridu ay dowladus military oo heerkiisu sarreeyo ay ku sameeyaan biyaha wabiga Niilka buluugga ah ee dalka Suudaan, dalkaasi oo ay jaar yihiin labada dal ee Masar iyo Itoobiya. Xiriirka ka dhexeeya Qaahira iyo Ankara ayaa sidoo kale ahayn mid aad u wanaagsan. Ila wareed saddexaad oo ka tirsan dowladda Masar waxa uu sheegay wakaaladda wararka ee Reuters in Turkiga looga baahan yahay inay la tashadaan Masar ka hor inta aysan heshiis la gaarin Itoobiya. Hase ahaatee, arrinkaasi lama hubo in Turkidu ay sidaasi ay u arkaan. Diyaaradda Bayraktar TB2 ayaa la sheegay inay tahay diyaarad heerkeedu sarreeyo oo ka tayo wanaagsan kuwa laga soo saaro dalal badan oo ay ka mid yihiin Shiinaha, Yurub iyo Mareykanka. Diyaaraddan waxaa soo saaray shirkadda Bayraktar, waxaana nashqadeeya wiilka uu sadogo u yahay madaxweynaha Turkiga ee Erdogan. Shirkadda soo saarta diyaaradahan ayaa sheegtay in ilaa iyo hadda 460 diyaaradood oo nooca TB2 ah ay hadda ka howlgalaan dalalka Turkiga, Qatar, Ukraine iyo Azerbaijan. Bishii May, dalka Poland oo xubinka ah gaashaanburta NATO ayaa waxa ay heshiis ay ku iibsanayaan 24 diyaaradood oo noocaana waxay la galeen dalka Turkiga. Qaybihii u horreeyay ee diyaaradahaasi ayaana waxay gaareen dalkaasi Poland. Wakaaladda wararka ee Reuters waxa ay sheegtay in wasiirka gaashaandhigga Poland uu u sheegay idaacad lagu magacaabo Radio 2 oo dalkiisa ka baxda in diyaaradahan ay muujiyeen kartidooda dagaalkii Nagorno Karabakh oo dhex maray ee dalalka Azerbaijan iyo Armeniya, kuwaasi oo colaad baan ay ka dhexeysay diyaaradahan ay noqdeen furaha guusha dalka Azerbaijan ay ku xoreystay intii badanayd gobolkii ee laga haystay ee muddada 30 sano ah. Madaxweynaha Turkiga Erdogan waxa uu shaaca ka qaaday in Sacuudiga ay sidoo kale muujiyeen inay danaynayaan inay iibsadaan diyaaradahan aan duuliyaha lahayn ee Turkiga, iyadoo la og yahay in Sacuudiga iyo Turkiga uu xun yahay xiriirkooda diblomaasiyadeed. Diyaaradda Bayraktar TB2 waxaa loogu talagalay fulinta weerarada. Bayraktar TB2 culayskoodu uu yahay 110 kilogram, waxay ka howlgali kartaa masaafo dhan 300 oo kilometer iyadoo aan qaadan wax shidaal ah oo dheeraad ah, sida ay sheegtay shirkadda soo saartay diyaaraddan. Waxa uu dhererkeedu u dhan yahay 2.5 meter, halka uu jeegeedu uu yahay 2.2 meter, waxayna awood u leeyihiin inay qaataan 300 oo liter oo shidaalka diyaaradaha ah. Diyaaradahan waxay qaadi karaan 4 gantaal oo waaweyn
oo ah nooca iyagu isjiheeya oo qaarkood ay kala midaysan yihiin diyaaradda dagaalka Mareykanku ee farsameeyo F-16. Waxaa la sheegay diyaaradahan aan duuliyaha lahayn ee Turkiga inay furo u ahaayeen guushii Azerbaijan ay ka gaartay dagaalkii ay la galeen Armenia. Diyaaradan waxa uu sidoo kale Turkiga ugu adeegsaday dagaaladii ka dhacay Suuriya, iyadoo aan la iloobi karin dagaalkii Liibiya ka dhacay sanadkii aynu soo dhaafnay, kaa oo dowladda Liibiya ee sharciga ah uu ku taageeriyay Turkiga jabaana ay diyaaradan ay u geysatay xulafadii weerarka ahayd ee uu horkacayay jeneraalka howlgabka ah ee Khalifa Haftar lagu magacaabo, kaa oo Abriil sanadkii 2020 hareereeyay caasimadda Tripoli. Waxaana diyaaraddan dagaalka ee Turkigu farsameeyay ay ku qasabtay in gulufkii lagu hayay magaalada Tripoli laga durkiyo oo goobo badan oo uu gacanta ku hayay janankan masaaridu taageeraan ee gacanta dowladda sharciga ah uu soo galo. Dhanka dowladda Masar, warbixinada la helayo waxay sheegayaan sidoo kale inay ka dalbaneyso dowladaha Ruushka iyo Mareykanka nidaam difaac oo hawada ah oo adag, maadaama haddii Itoobiya ay hesho diyaaradahan ay halis gelin karaan nidaamka difaaca hawada ee masaarida ka oo si aad ahna u qalabaysnayn. Dowladda Masar waxaa ka mid tahay dowladaha ugu quwadda waaweyn gudaha Afrika iyo mandaqada, waxayna kaalinta 13-aad ee kaga jirtaa kala horeynta ee ciidamada ee caalamka oo dhan, iyadoo la eegayo shaxda uu soo saaray websaytka falanqeeya awoodaha caalamiga ah oo lagu magacaabo Global Firepower. Ciidamada masaarida ee heeganka ku ah saldhigyadooda kuwa u diyaar ah inay markasta howlgalaan waxaa lagu qiyaasaa inay ka badan yihiin 500,000 askari. Waxay ku qalabaysan yihiin diyaaradaha dagaalka ee ay soo kala saaraan Faransiiska, Ruushka iyo Mareykanka. Sidoo kale dowladda masaaridu waxay haysataa ciidamo bad oo ah kuwa ugu adag gobolka. Hase ahaatee, marka loo eego beeraktaar TB2 oo Itoobiya la filayo inay hesho, waxaa isbedeli karaya isla egta ee labadan dowlad u dhexaysa, waana taasi sababta keenaysa qalqal ka baahsan ee ay Qaahira ka dareemayso iibsashada la filayo in dowladda Itoobiya ay iibsato diyaaradahan ee Turkiga. Lama ogo Turkiga sidoo uga falcelin doono sidan la filayo inay kaga yimaadaan Mareykanka iyo dowladaha kale ee xulafada la Qaahira oo ay ugu horreeyaan midowga Yurub iyo sidoo kale Ruushka. Inkastoo madaxweyne Erdogan uu carabka ku celceliyay dhowr jeer inaysan marnaba aqbali doonin cadaadis kaga imaado dhanka dibadda ah, waxaana khubaradu ay sheegayaan in ay muhiim tahay in Qaahira ay si toos ah ay ula xiriirto dhankeeda Ankara oo ayna u sheegto walaaca ay ka qabto in Itoobiya diyaaradahaasi lagu wareejiyo, ama sidoo kale in ay Turkiga ka dalbato in iyana ee lagu wareejiyo diyaaradahan dagaalka oo iswada. Tan iyo markii uu bilaabay dagaalkii Tigray ee waqooyiga Itoobiya, waxaa soo baxayay warar sheegaya in ciidamada dowladda Itoobiya ay diyaaradahan u adeegsadaan weerarada ka dhanka ah xoogga TPLF. Waraysi uu siiyay telefishinka qaranka sanadkii 2020 jeneraal Yilma Madesem oo ah taliyaha ciidamada cirka Itoobiya ayaa xaqiijiyay inay adeegsadeen diyaarado aan duuliyaha lahayn. Hase ahaatee, muusan kala cadeynin in diyaaradaha ay adeegsadeen ay yihiin kuwa Turkigu farsameeyo ama kuwa kale ee Shiinaha farsameeyo oo Itoobiya mar horeba ay sii haysatay.